aha horey baa waxaa loo yidhi xoorkii laga dhamay xagaagii horey iyo xusuus baa geel lagu xergeeya waa garsooraha silsiladda cabdiaskari jiif oo ay si farxadii ku dhahantahay idinku soo dhawaynaya qaybta koowaad ee silsiladda qarniga aad muddada dheer sugaysay hablayahow xishooskii halkee baad ku xoorteen sidaan horay u shaacin waa xarig silsilada oo fanaaniin xul ah oo aan xaraf ka seegay abwaaniinta xilligana xigtooda midhaho la soo xooriyey weeyaan silsiladan oo ay rag iyo dumarku isugu duurxulayaan hadallo xanafloo lagu xajiimoonaya oo haddana xaqiiqda xambaarsan ayaa wax la xeerinaya uusan jirin waa silsilad inta badan ku wareeganaysa dhaqanguurka iyo dhalanrogga ku dhacay soomaalida waa mirihii gabyaagii weynaa ee reer burco oo soo afmeeray silsiladii hore ee taariikhda gashay ahaana abwaankii ay guusha raacday ayaa middanna inoo bilaabay muskale naasiyahankan muska ugu jiro samaynta midhaha miisaanka oo duurkii hore hablaha garab siinaya ayaa markani dhagax tuuraya muskale oo ah nin culus oo ay ku faanayaan xisbigiisa cusub ee uu ku biiray maadaama lagu tuhmayo inuu xogo badan soo qufay ayaad mooddaa qaybtiisan koowaad inuusan waxba reeban wuxuuna yiri xiggiiyo galoolkii xargasoohiddiin xiniiyo garayskii xidhashada hugiin dhaayaa xasilin jiray ma abaara xaadhiyo jiilaal xagtaayini abwaan muskale oo muddo badan qurbaha ku noolaa daraasad dheerna ku sameeyey xuquuqda haweenka horeyna u soo difaacay ayaa wuxuu ku dadaalay inuu odhaahdiisa yaro jilciyo wuxuuna yidhi isagoo u caqli celinaya haween lama xujeeyee iyagoo xaq iga mudan waxaan weedhaha u xulay hadba xaraf u jeeda leh bal inay xusuustaan inaan xoolo dhaqatiyanaha duul xigmado badan qaybta koowaad ee silsiladda waxaynu qaadaa dhigaya hobolka weyn ee horaystay danka iyo galbeedka iyo xerada yurub fanaan faysal xawaasi xidigan ka soo jeeda magaalada qadiimiga ee qardho haatanna degalkiisu yahay waddanka swiden ayaa maanta milkiyey silsiladda qarniga xawaasi oo weerarkiisu ku bilaabay su'aalo dhowrha oo uu ku garaacayo hablaha xaafadaha ka yaaca suuqana iska xatreeya ayaa yidhi wakhtiga xasaradee hablayow xishoodkii halkee baad ku xoorteen xilkiyaad u dhiibteen xaggee baad ku socotaa xawaas oo ku caanbaxay eesaha jacaylka iyo ammaanta hablaha ayaa markani xaalku sii kalayahay wuxuu yidhi isagoo mar kale hal xidhaalaynaya hablaha xadhigga goostay ee xerada ka baxda runta ma u xidigisaan xaqa maysu sheegtaan xumaha mayska celisaan mise xiise keliya xadka kaga tallaabda xararka laxanka silsiladda waxaa xidhiidhiyey ustaadka ku xeel dheer samaynta laxmada caalami al-ustaad siciid nuur guure jin ishumi xagga myuusigana haddii aad horay u maqasheen taytallada sida ustaad al ustaad mucallim al mucallim waxaas oo dhan lasoo dhaafa haddaba xargaha myuusiga ee dhiigga xulayay marna xaadda kicinaya waxaa isku xidhay macallinka macallimiinta myuusiga milleniyumka oo haatan hantiyey taytalka ugu sarreeya aqoonta myuusikada maestro sheegow bishaar jawaabta heestani iyo jimcaha dambe waxaa laga jirinayaa dhanka iyo jigjiga oo la jeela london iyo uk oo ah boqortooyo ay dumarku iska leeyihiin bal aynu sugna jawaabta ay ka bixiyaan dagaalkan ka dhanka ah xaawalayda qaybaha dhexe silsiladda waxaad ku arki doontaan donald trump iyo ilhaan cumar oo isu soo jawaabaya koor dhici mayna taasi halkeedaan ugu tagayna waa xawaasi iyo soo saaraha silsiladda cabdiaskari jiib oo idin leh la qabsada silsiladda qarniga nala soco Así
arraga u malaysan balays sabshe suqayna adraysan abadihi ka yacdan yaydin halasho aqbalinka aqbalinka sisi aqbalinka aqbalinka sisi midan habinka gaarayn inta soo xawilateen xarraga u malayseen balays xisabshe suuqaynaad xadraysaan xafadihii ka yacdaan yaydiin xalaasho xaqulqalinka حقول غالي كاسي سين.